فيصل عثمان براغو كمدا مدح دقميد كواوين السومالي لان ايو رئيسي قارو مانتا ستار تي في كسين ايي مقالا مدح دا قوبل كسناقا عيرقابو وحا وقو رين ببلشادة سومالي لانو قباقي اني سينا بدا كوعود ايان اسلام مركاسينا عودكو دا ويهي ليان مشرحة شاقادا مدح تيني مدا حسبقا معارض كي وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايوكو حيقين كيسا كاسي او شاقاي بغوركو ان او يهي هو قامي اها تندالكا سما تبيحن كرا اساقو كاهد لأي ارماس يا ارمكالي وحا ويلي gudahan shacabka Soomaaliland dhamaan meel kasta uu joogo waxaan ugu baaqayaa inay si mug leh u codayaan nabadgelyada ilaaliyaan feejignaadaan fursada ka faa'iideystaan tusaale ahaan maanta Soomaaliland waxa ay ka dhigan tahay sida qoys aabe iyo caruur ku kooban iyo hooyadood oo meel ku abaarsaday kadibna doonaya meel roob helay inay u guuraan kuwaas oo haysta saddex awr waa awrka hore waa reeriyacun waa kudiya kaara la saar haama laaye biyo daadshe caruur tuure aqal tuure waa awrka labaade waa hayin gurgursha ah biyo madaadsha ah haama malaaya ah aqal matuura ah ducaqaba ah waa awrka saddexaad waa cadaysin oo reeriye ma laha sida awgeed odagii reerka ayaa wuxuu damcay markii ay damceen inay guuraan inuu soo qabto awrkii habaarka qabay reeriyacunka ahaa ee kudiya kaaraha qabay markuu damcay inuu reerkii ku raro ayaa caruurtii ku dhegeen way ka diideen waxay yidhaahdeen aabe kani haamahana way naga laynaya caruurtana waa daadinaya aqalkana waa tuuraya waana ina laynaya waana duubaya inaga daa way ku guuleysteen wayna ka adkaadeen waxayna rareen oo reerkii ku rareen awrkii hayinka ahaa biyo madaadsha ahaa haama malaayaha ahaa gurgurshaaga ahaa ducaqabaha ahaa Soomaaliland maanta waxay ka dhigan tahay sida waxa awrka dadcunka ah ee reeriyacunka ah haamaha tuuraya aqalka daadinaya oo caruurta tuuraya waxaa ka dhigan xisbiga kulmiye sida awgeed waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliland awrka xisbiga kulmiye u rare waa reeriyacun waa haamalaaye biyo meel geyn maayo ubadka waa tuuraya waa dadcun waana reeriyacun ka fogaada qarankana ku rareen awrka waxaynu ku rareynaa biidni illaahi tacaala inagoo isku duuban awrka hayinka gurgurshaaga biyo madaadshaha ee xisbiga wadani sidaasi lamid a rag badan oo aqoon yahanaa iyo madax dhaqameedii way ogyihiin iyagana waxaan leeyahay xaqiiqda waa ogtihiin duduma ciid lagama maydhi karo duduma ciidi ka dhammaan mayso waana ogtihiin waxayna ka dhigan yihiin ragga aqoonyahanka qaarkii iyo ragga madax dhaqameedkahay sida jawharadda uu masku ku ugaarsado masku jawharad buu ku ugaarsadaa jawharaddu waa u iftiimisaa iyadu waxba ma cunto waxna ma daaqdo laakiin waxaad faa'iidada gurta waa mas iyagana waxaan leeyahay musuqa sixir barar tahriibta shaqala'aanta qabyaaladda iyo qolqol qoobqobka iyo maamul xumada ha u noqonina musuq maasuq jawharad uu ku ugaarsa waxaan leeyahay iyaguna aqoontiinu yaanay noqon hal bacaad lagu lisay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay muwaadin dhug yeelo dhawaaqayga maanta waddankani wuxuu u baahan yahay daadihiye biyo madaadshe isu keene mideeye walaaleeye inaynu wax wada qabsanno ka shaqeeya waana xisbiga wadani idinkoo isku duuban codkiina siiya oo u hiiliya dalkiina iyo dadkiina iyo ubad sidoo kale ciidamada qaranka meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay maadaama mushaarka laydin kordhinayo gurya laydin dhisayo xaquuqdiina hadday wax idin gaaraan meel lagu tiiriyey idinkoo isku duuban codka siiya wadani dhallinyarada maadaama istoobti jacaylka laydinka qaado guur wadareed laydin samaynayo codka siiya wadani dhallinyarada mar labaad waxaan leeyahay 15,000 maadaama shaqo loo samaynayo iyadoo aanay soo kaxaynayn madax dhaqameed iyo xildhibaan iyo wasiir ee qof kasta aqoontiisa shaqo ku helayo codka siiya idinkoo isku duuban wadani bulshada oo dhan waxaan ugu baaqayaa meel kasto aad joogtaan ka shaqeeya sida isbeddel loo heli lahaa khayr qaba oo ku iman kara codkiinoo aasiisan wadani joogtaynta wixii ina soo maray aynu joogtaynaa waxay keenaysaa ama ka muuqanaya inaan caqliga iyo maskaxda midna ina shaqaynayn qof dhibaato ku jira oo doonaya dhibaatadii inuu mar labaad u codeeya waxaa muuqanaysa in caqligiisa aan u madax bannaanayn bulshooy Soomaalilaanay meel kasto aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa inaad si mug iyo miisaan la u soo baxdaan codkana idinkoo isku duuban siisaan wadani waa badbaadiyaha qaranka waa daadiyaheenna waa iskuwadkeenna waa walaalayaheenna xaqiiq weeye taas sheeki kuma jiro waxaan ka codsanayaa bulshada meel kasta aad joogtaan nabadgelyada ilaaliya feejignaada kaarkiina ha iibinina berigii hore haddaad maqli jirteen dad qalataa jirta maanta cod qalata ayaa jirta cod qalato cod qalatadaasi waxay doonaysaa inay mar labaad soo noqotaa oo wixii dhibta ahaa aynu ku jirray aynu nagu celisaa sidoo kale waxaan ka codsanayaa waxaan u baafinayaa horena aan u baafiyey lacagii hay-adaha caalamka laga qaaday t d b well tii jimcayaasha masaajidada laga ururinayey tii shaqaalaha laga jaray meel kasto ay lacagtaasi ku jirto ciddii aragta waxaan leeyahay jaani cidhi meeshii ay dhigtay ku soo hagaajiya rugaha gaajada iyo macaluusha ay yaallaan danyartu ay jifto kuwa saddexda waqti halka dabshita rugaha ku soo hagaajiya ilaahay isbeddel khayr qaba waddanka ha keeno ilaahay inuguma soo celiyo kulmiye عبد الرحمن أحمد السريستار تي في مقالة عرقابو.